بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، أحبه وترضاه، وبعد. وحان اسكو داي دونا هدي الله يراه دو سبحانه وتعالى إن أن وحكة المامو موضوع نبحيي تأملات في مستقبل الجالية الصومالية في الغرب وحكو صاب سنان دونا موضوع عاسي إن أن أفير سنه أما سيئان أدرسنه bulshada Soomaaliyeed ee soo barakacday soo guurtay dabada degtay iyo mustaqbalkeedu siduu ekaan doono. Mustaqbalku waa qaybo Alla og subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaan adeegsan doonaa waxyaabaha wax lagu baxsiyo ee lagu sameeyo bal in wax laga saadaalin karo. markaan erayadan tilmaami doono waa ra'yi qof ka mida dadka ku nool qarbiga jaaliyadda ka midi, waa ra'yi inuu sax yahayna dhici karto, inuu seegseegaana ay dhici karto. Waxaan ugu talagalay inaan soo bandhigo waxaan dhibta u arki karo iyo waxaan xalka u arki karo, laakiin waxaan ugu talagalay inay noqoto su'aal aan maskaxdiina dib ugu soo celiyo, oo ah inuu mujtamaca kan ku nool galbeedku ee Soomaaliyeed in badan uu fakaro, in badan uu indhaindheeyo, in badan uu isku dayo siduu jiritaankiisu u sugmi lahaa. waxaa mawduuca mu'tamarkeennu ahaa sida loo badbaadinayo wasaa'il inqaadi lumma, qaabka loo badbaadin karo ummadda. waxaan rabaa inuu markaasi jaanibkani noqdo, bal sidee loo badbaadin karaa kuwan dabadda jooga? aan marka koowaad su'aal ku bilaabo dadka xaggan joogaa miyuu noqonayaa, ma guurayaa? Waa su'aal in badan soo noqnoqota. Waxaan leeyahay dadka halkan jooga ee galbeedka soo degay, inta aanan ka warramin degitaanka galbeedku miyuu bannaanyahay mise ma bannaana, waxaan ka warramayaa waaqicu iyo siduu eeg yahay. waxaan leenahay markaas jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka degan afkaarteeda marka la isku daro waa saddex kooxood. Kooxda koowaad waxa ay habeen iyo maalinba ku riyoonayaan oo ay rumaysan yihiin in la noqdo, in meesha tan laga tago. waxa ay tilmaamayaan meeshan joogitaankeedu inaanay mustaqbal lahayn, ay ku qanacsan yihiin. waxay ku qanacsan yihiin inay noqdaan, laakiin kooxdaasi ma badna, waayo markaan indhaindheeyey dadka, su'aal baan weydiiyey dad badan amaan indhaindhayn ku aagay, ah inaan qofka weydiiyo bitaxdiid goormuu rabaa inuu noqdo, marka uuse maxay helabuu rabaa inuu noqdo. Dadka inta ugu badan le waxaan ka arkay inay rabaan inay noqdaan marka ay jawaaska waddanka qaataan, baasaboorka markay helaan, iyo marka ay waxoogaa urursadaan.
su'aashay isweydiinta ila waxay tahay hadduu qofkani ku qanacsan yahay inuu noqdo oo uu guuro oo uu galbeedka iskaga tago muxuu u sugayaa baasaboorkooda muxuu ku falaya wuxuu rumaysan yihi halkii soomaalidu maxay odhan jireen lugna dirir ugu joog lugna baqa ugu joogtii waxaanu mutma'in ku ahaynoo ku qalbi samayn meesha uu ku socdo meeshii u degi lahaa ayaanu ku qalbi samayn tanna wuu ka go'ay meel dhexu markaa lalmanaya laakiin horta waa ka go'aan inuu tijaabiyo inuu tago inuu tijaabiyo waxaan si arkay in badani inay soo noqotay waa jiraan afraad kaga dhabeeyey inay tagaan oo aan soo noqon laakiin in badan oo ama ninku tegey ama ninkii yar gabadhiiba israaceen ama dadkii wada guureeno oo soo noqotay baa jirta kooxda labaad ama daaifadaas mooyaane daaifada ku xigta waxay arkayaan yacni kooxdaa hore mowqifkaasay taagan yihin waana laga yaabaa xataa environmentku inuu raad ku leeyahay oo markuu xaggoo tagay environmentkan uu bartay ee nabaddan iyo lacagtan iyo waxbarashadan iyo waxaan wada socda inuu waayo dabeetana adkaysan kari waayo kooxda labaad waa kooxda dadku ugu badan yahay bulshada galbeedka degani waa kooxda ay ugu badan tahay kooxdani waxay rumaysan tahay waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin daa'ifatu tamanni waa koox yididiile ku nool iyo riyo kooxdii hore camal bay isku dayeysay ama ho hirgala ama yuu hirgelini laakiin kooxdani maaha kooxda camalka isku dayeysa qadiyadaasi uma socdaan camaliyan xagga maskaxdase way ka dareensan yihiin kooxda tani waxay dareentay dhowr shay koowo dadku wada dareensan yahay alqurba waxay dareemeen qofku dhul aanu lahayn ku noolaanshiyihiisa dhibta ka timaada waxay dareemeen baa laga yaabaa alcunsuriya nooc min alcadaadis iyo rasiisim lagu wado waxay dareemeen baa laga yaabaa tafasukh ilawlaad caruurtii iyo reerkii oo ka burburay iyo ninkii iyo gabadhii oo isdilay iyo caruurtii oo aan gacan ugu jirin iyo dhib badan oo haysata waxa uu dareemay halkan aanu waxba ka ahayn bulshadan markuu isku qiimeeyo uu yahay adabaq almambuuda dabaqadii la tuuray inuu yahay oo maaha nin naf leh marka bulshada tan lagu eego intaaba wuu isugu sheekaynayaa uu ku qanacsan yahay laakiin daa'ifo camaliya maaha intaasba waa xaqiiqo uu taabtay oo cidi uga warrami mayso mase raba inuu ka baxo waa dadku dhanka ay ugu badan yihiin waa dadka inta ugu tirada badan leh marka intan oo dhan garteen waxay kaga soo hadhay markaa inay ka sheekeeyaan una ka warramaan fi majaalis alkhaasa aw alcaama ama meel walba baroordiiqdun baa jirta oo waa laga sheekaynayaa dabaqadaasi waxaa laga yaabaa inay u arkayaan waqtigan ay iminka nool yihiin inaanay waxba bal aan eegno mustaqbalkiiyo wuxuu noqdo ilaahay baa hagaajintaas u taagan yahay dabaqada saddexaad oo iyaguna koox yar ah aan weli badnayn waqtiga hadda la joogo waa koox aan ku qanacsanayn inay noqoto waa koox ku qanacsan iyagu meeshan inay barwaaqiya nimcatay waa koox ku qanacsan waa daa'ifa yacnii munhazima daakhiliyan
xadaarada reer galbeedka la weynaatay. Waa koox laba qaybood, miduna dad markii hore iskaga kobcay meel baadiya ama meel xadaarada iyo waxba ka fogo, waxaan markii arkay inuu dawakhay, amase dad asxaabu shahawaata oo xoriyati alkhumuur, xoriyati tacari, xoriyati disko, xoriyati cadam alxayaa, cadam yacni wax wada xoriyaat la yidhaahdo buu helay oo halku aanu ka heli karin. De sida daraaddeed wuxuu isagu enjoy garaynaya, wuxuu ku faraxsan yahay inuu halkan joogo, wuxuu u arkaa fursaba inay tahay uu ka faa'iideeyo, oo fursa hore u soo dhaaftay ama aanu xaggoo ku helaynin ayuu u arkaa. waxaan leenahay dabaqaadka mujtamaceennu saddexdaa kooxood baynu nahay. fama alxal haddaba? waxaa aada u habboon intaynan xalka raadin inaynu fahamno waxyaabaha waaqicu uu yeedhinayo. horta inta tegi karta iyadu ku wada hadal ma leh, ama guurnimaadku ka dhabiye, ama ku qanacsan inay tagto, inay meeshay dadku noqon lahaayeen qabtaan. laakiin dadka inta ugu badani waxa ka muuqata inay joogayaan, sababtu waxay doontaba ha noqotee. hadduu kaasi yahay waaqaca aan la iska indhaqarin karin, waa inaynu shay ogaanaa. shayga aynu u baahannay inaynu ogaanaa waxa weeyaan mutatalabaatu alcayshi fi algharb. halkan haddii la rabo in la joogo, waa inaynu garannaa waxa uu u baahan yahay si halkan loo joogi karaa, waa inaynu daraasaynaa. waxaa laga yaabaa uun inagu daraasadeennu inay ku siman tahay un oohinta, waa ka sheekaynaynaa ka sheekaynaa, markaynu dhoofnay meelahaa tagnana qofku markuu ku yidhaha galbeedka ka warran, weli maan arag qof wax kale ka sheegaya, qof dhibteenna taxaya mooyaane. carruurtii baa naga tagtay kambaa, sidan yeela meeshan waa caynka, wax allaaliya wax mashkiladina haysatun buu akhriya, laakiin dee dadku kama dhegaystaano, ila isba ka iman waayo way ka daba yimaadaanu. mar haddii intaad ku akhrido adiga uu jeebka kugu jiro tigirkii iyo baasaboorkii aad soo dhoofayso, haddana cidina kaa dhegaysan mayse, ila waxaan hadday dhab yinaadba waad ka joogi lahayde, uu kaasoo daba duulaya isaguna. waxaan leenahay mawduuca kan uma baahna canaan badan. oohinta iyo canaantu waa tariiqatu alcaajisiin baa la yidhaha, waa qaabka dadka aan waxba qaban karin ay adeegsadaan. qofku goormuu ooyaa? dee markuu tamarta kale waayo, yacni ilmuhu hadduu wax iska dhici karayo ma ooyo, u dagaalamaa. laakiin marka uu waxba iska dhicin kari waaye, uu sidhiibo, ayuu ooyaa. oohintani waa nooc min atanafus, inuu yaro nafiso unbalaatan shucuurkiisa, waxaan inuu ka sii yaro daayo yaro nafiso. waxaad moodaa dadku intay isdhiibeen oo kale, hadalbadnidan ceebta meesha la akhrinayaa waa nooc min atanafusun, bal in la yaro nafiso oo layska sii yaro daayo hadalka. sida daraaddeed waxaan leeyahy, waxaynu u baahanay daraasa. daraasadaasi waxaan ugu horaysiinayaa dhowr shay. kow, meesha bini aadamku uu degaa maaha had iyo goor holo environment, yacni meel firaaqa lama dego. meel kastaa is idhaha degdeg baa degan, nolol baa ka jirta, ceesh baa ka jira. waa inaad fahamtaa markaa meeshaanaad rabta inaad degto. waxaa jira waxay yidhaahdaan culammadu tasaadum ilxadaaraat, iska hor imaatinka dhaqamada iyo xadaaradaha aan islahayn. hadday kuwaasi kulmaan maxaa dhaca? saddex mid unbaa dhaca baa la yidhaahdaa. markuu qofku yimaado bulsho aanu la dhaqan ahayn oo la diin ahayn oo la caqiide ahayn oo la aragti ahayn oo waxba la ahayn, saddex mid unbuu noqdaa. qola waxay tidhaahdaa wax walba noo waa naay buu taagan yahay, solution kale uu haystaa ma jiro. inta badanna waxay u badan yihiin qolada dhaqankiisi iyo diintiisi iyo wixiisii uu rumaysnaa rumaysan, laakiin aan garan karin dadkan siduu ula macaamilo, amase aan garan karin fahmi karin jaanibkan kale waxa uu xidhiidhka ka dhaxayn karaa wuxuu yahay. dabeetna wuxuu ku mintidaa
war intaad ayay ku seejinayeen nimanka albaabka ka xidho habaar qabayaashaas ayay ku dhaafinayeen halkaagee albaabka ka xidho wax kastoo xaggooda ka yimaada naay unbuu kaga jawaaba carruurtaadu saan ma yeelaysaa may ma weydiiye waxaa la yeelayaa muxuu yahay iyo maxaa la qabanayaa toona waa may buu isagu taagaya adugu waxaan ma qabanaysaa may qoladan wax ma laga qaadanaya may waa may waa kuwa iyagu ku tilmaamaan reer galbeedku isolation buu galaa bay idhaahdaan xabsi infiraadi ayuu isku xidhaa qofkan naayla ah isaga dhibbaa haysato isagu naaydaasu ku dhinta laakiin dee naay tarbiye ma noqotee kooxda ka dambaysa albaabkay furtaa ilaa naay tarbiya maaha may may maaha tarbiya kooxda labaad waa koox laba qolo isugu jirto labadii qolo aynu soo sheegnay baa laga yaabaa inay isugu jiraan in badan oo ka midi waa koox imaa jabtay oo caqliyan u burburtay oo isidhi war nimankaa dayaxa gaadhay ee daaraha dhaadheer dhistay ee dhulka hoos maray malaa wixii ka yimaadaba uu iska khayruuna hala raaco dhibna ka arki mayne eh oo nafsiyan u jaban amase oo sababulcajz sababuljahli uu ku wado amase waa koox tamar daraysay markaad tidhaahdo war maxaa dhacay wuxuu leeyahay dee maxaan yeelaa kale ilmihii maqli waa kani maqli waa waxaan cayn ka noqday kama raalli aha laakiin taladiisu wax weeyaan dee maxaan kale yeelaa yacni waan ku qasbanay markaa haddii la ydhaaha halkaa ilmuhu ha tago ha tago waxaa hala qabto hala sa wax walbuu iska samaynayaa uma samaynaya qanaaco uu ku qanacsan yahay laakiin wuxuu samaynayaa cajzi uu cajzi galay oo tamar gabay oo isleeyay waxba ma qabsan kartid dabeetana waa yaalayaal kuwaasi yaa yaa wax waliba weeyaan oo kuway gaaladu yidhahdeen assimilation way milmaan qolada milanka kooxda saddexaad bay yidhaahdaan xadaaraadku marka ay isu yimaadaan waa kooxda isku dayda bay yidhaahdaan attamxiisu bayna alxaqi waalbaatil inuu qofku isku dayo inuu kala saaro xaqa iyo baatilka waayo xaqu meel kasta u ka yimaadaa in la qaataa waajiba walow min ashayaan shaydaankii abu hurayra aayad kursiga u sheegay muxuu nebigu ku yidhi sadaqaka wahuwa kaduub run buu kuu sheegay isagoo beenaala yacni alxaqu xaqu an yutabac laakiin si ay taasi u dhacdo kooxdani waa inay noqotaa koox ahlulcilmiya waa inay noqotaa koox hawaabit leh muctaqadaad sugan oo ilaa iyo gumadda galay oo aan ka fuqaynin koox wadata waa inay noqotaa koox miisaan haysata waxay wax ku qiimayso markay wax qaadanaysa ama wax ka tegayso waxay haysaa waxay wax ku qiimayso waa inay noqotaa koox daraasa samayn karta wax baadhi karta kooxda tan waxa waa asala attafaahum waxa la yidhaahdo haa iyo maya intaanu ku jawaabin wuxuu isku dayo horta inuu waxa fahmo waxaan inuu fahmo ayuu isku dayaa sida daraaddeed wuxuu taagan yahay isagu wixii xun dhan kasta ha ka yimaadaana in la diido wixii wanaagsani dhan kasta ha ka yimaadaana in la aqbalo waana kooxda nolol dhaba noolaan karta haddii ay meel deganaanayso waayo labada kooxood ee hore kooxida iyadu way jabtay oo way isdhiibtay kooxdii isxidhxidhayna jiilka dambe ma xukumi karto eeyana oodu jabinaya laakiin kooxda tani waa koox istimraariya samayn karta jiritaan bay sii samayn kartaa qadayadaasi marka hore waa inay agteenna iyaduna noqotaa shay aynu fahmno arrin labaad baa u baahan markaa inaan fahmno iyana arrinta labaad ee u baahan inaan fahmnaa waxay tahay mar haddaynu dhihi waxaynu u baahannay faham noloshan inaynu wax ka garannaa xaqaa'iq horta inaynu garanno marka ugu horeysa kow xaqiiqada koowaad waxay tahay waa inaynu fahmnaa mujtamaca kan inaynu taari ku nahay annana taari'uuna calaa hada almujtamac qolo ku soo derriday inaynu nay maxaan uga jeedaa laynama casuumin inta casuumad laguu fidiyey dabeetana maad imanoo xuquuqda noocaasiya ma lihid wuu yaryay qofo midhadhka meelaha laga soo qaato
wax kastaba dheeya ee guriye qola baabiisa qola caynkan dhe adigu adoo iswadaa timi fadal cidi kuma odhane adoo iswadaa timi oo qaylinaya dabeetana waad isdhiibta waa lagu yaalay maadaama adigu aad taariic tahay waxaad timi mujtamac organisid ah mujtamac dhisan baad u timi qaanuunkiisii dhaqankiisii hidihiisii ujeedadiisii meeshu u socday mujtamac dhan oo kaamila oo meel u socda ayaad soo dhex gashay waxaanad rabtaa markaasi dee inaad la noolaato sida ka muuqata marka waa inaad fahamtaa mujtamackan kow qadiyadda labaad waxay tahay waa inaan garannaa qiyaaska qaldan joojinnaa qiyaaska qaldani muxuu yihi masalan waxay dadku ku doodaan yuhuudda waxan bay u qabtaan kristanku waxan bay u sameeyaan waxan baa loo sameeya qaanuunku waxan buu ogolya halkan bay u ogolyihi innagana waxba laynooma ogola waa qiyaas qaldan waayo yuhuuddu acmaqu minka jadra way kaa gundheertay bulshadan way kaaga aqoon badantay way kaaga soo horraysay habeen iyo maalin wax laguma siinin laba kun oo sannadood baa la garaacayo la tumayay laakiin dadaal iyo organisation iyo ururayn iyo way u soo dhidideen inay halkan soo gaadhaan cidima odhan yuhuuddu waa dad muqadase halkan fadhfadhiisto lama cidi kuma soo dhoweyn idan inaad isku qiyaasto tidhaahdo yuhuudda iskuulla brifita loo gelay annagana waama ogola kuwa waxba loo waa qiyaas qaldan waayo meesha laysma casuumee waxbaa la kala dhacsadaa xaqiiqada saddexaad ee u baahan inaynu si fiican u fahmnaa waxa weeyaan waxaynu nahay dad mutafarriqiin ah dad aan organisid ahayn ha yimaadaane bikulli macna alkelima dad si kasta u kala daadsan muslimiin oo dhan ka soomaali ahaanka qabiil ahaanka wadaada ahaanka nooc walba dad kala daadsan waa arbidaysnayn xaqiiqada afraad ee u baahan inaynu fahmnaa waxay tahay maynan bislaanin bisaylkii loo baahnaa laakiin waynu iska fadhfadhinaayo mustaqbal majhuula baynu sugaynaa lacala in beri uun laga dhiso madrasa islaamiya ama mar uun in wax la qabto ama cid kale inay wax qabato uun xaqaa'iqda waxaan ku gebagabaynayaa iyadana hadday sida imika tahay ku socoto oo iyadoo waxaasoo dhammi jiraan sidaa un loo daayo mustaqbalka majhuulkaa la sugo nooc kastaba saddexdii taa'ifa ah oo da'da dambe waa da aada u fog in la soo helo da aada u fog sida daraaddeed waxaan u baahanahay dhowr shay alxulul ilmuqtaraxa maxay tahay waxay tahay koow inaynu garanno wadcigaynu mujtamacan ku leenahay aan tusaale yar idin siiyo nimanka reer galbeedka la yidhaha markay wax baadhayaan marka wax la rabo in laga go'aan qaato waxaa la sameeyaa marka hore baadhitaan baadhitaankaasoo ixsaa'iyaat leh oo taxliilaat istintaajaat wax walba wata baadhitaan rasmiya baa la sameeyaa baadhista dabadeed ciddii baadhitaanka samaynaysay iyo mas-uulka dadkii ahaa markay go'aan ka qaataan baadhitaankaasi waxay u gudbaan jaranjarada labaad oo ah bulsho weynta sida loo qanciyo iclaamkii in markaasi qadiyadda tan uu qaadaa dhigo oo lasoo faafiyo oo lasoo dhigo oo si wanaagsan loo fahmo dabeetana waxay yimaadaan martabada saddexaad oo ah sidii loo fulin lahaa maalan aan ku siiyo tusaale maalan daraasaadka laynagu hayo inagu isma ogin inagu waynu iska soconnaa maalan mujtamaca soomaaliga markay ka warramayaan waddan ka mida waddannada reer galbeed ee ama ceebaa loo raadinaya ama la baadhaya ama waxa kan waxay yidhaahdaan xagga shaqada marka laga ego bay yidhaahdeen waa bulsho aan hawlkar ahayn waxay ku cilleeyaan oo ay leeyihiin ma aha dad u diyaara inay shaqeeyaan waxaa lagu aqbalay lagu keenay waxaa ka mid a inaad manpower noqoto shaqooyinka fudud ee dadku u baahan yahay dadka waddanka la shaqooyinka sare haysanaya laakiin dee shaqooyinkii kale hoose inaad adigu u qabato
وهذا المجتمع هو كافة أيده لكنه ما ديارها نيكا صومالي قاهي ومجتمع بيد هذا الآن شقاء قون حرفة ماله ومجتمع بيد هذا اللغة الآن هرو فهمي كرين ومجتمع بيد كنت المامان حتى هيئدي سويد هذا سوق الشقاء كما سعطه يعني ماركتينك هر قلبتك قفوا يقاناتي كي يروا قد حيرا أو تاي حيران وفال يرسو حيران ومركو شقا دوني لكن نكا صوماليك مركو يمادو يساقو قد كيسي وطا ودني صومالي هذا أو يسوسو تاقو وحبرت ميشة جوكتا أنو سلام إنين هاي لغا يابينو كويدا لكن أنو قعان قادين محا يعني وحي لين سوق ماركت سوق شقا كما هبا يدا هدان قف تنافس بك قلي كرا هاي أدي سانو أحاين بيلي وهي مظاهرته يقوحي وحقوقي ما يستنبه كمت مثلا حق التعليم توحي واركيا مجتمع مركزي هوران تعليم هروا ذنين ودنده يمي بيلي دتك واوين الصومالية دي يمي بيلا هدين بقول كيبا تضباطا أفكا ودنك ميبرا بقول كيبا تضباطا بيلا هين أفكا ودنك ميبرا عرورتو دو بيلا هين بقول كيبا سيديتا معلن قارب أبو باهي إني دودو معلن كلاكو كبتوايا وحكا اللو مي دراسات كيه وحي استبا سعودية وحي يوردن وحي دادان قبر دودو ويكسي أقون ليدتا وقف كيه وحن مبابراتو وحل غيبا اسكول كنت ورقاتو قرطين هشو لكن مركو اسكول كوقت كيسي من دراسات كنا حد الإخوة بايقو كالمي مركا اتمادو وقت كيدين اور لاضي ay tiraa sanadkan ma gali kariye sanadka dambe iga dhiga waraaq kala loo soo diro marka warqada dambe loo soo diranay noqoto waqtiga ay u mulaysay wa hal ma jira waxay iyagu ku waramayaan yaani kuma fiicna bay leeyin baabkan dhaqankooda ijtimaaciga ah bay dhaadeen waa dad fawdawiyiin qaanunka ma ixtiraamaan ballanka way ka habsamaan وثائق ذا أما وراقا الله استوى كعيارا ومزور هل كو اسكدي بيا هل كو اسكدي بيا وحبو سمين ايا مثلا واحد هذا فال سبريشن سبريشن كبان بان تاي قانين بالالي ما هدد غبية سمال دو حوى ستا واحد هدد كانين غبيين انا وحبا فهمين لكن نوانك قال دو حين نقان قوى اما دا مقاطان الا ادراسة دو در ما استران واسقان عيان مو يعني سيدراد دو حيد هذا فال سبريشن قلدن بي قلان نتيجة دي قادان محو النقضة مثلا نتائج دي سو سارين وحكم دي واركيان مجتمع الصومالي قبيل هذا ومجتمع مغلقة وراديكالة ومجتمع حدن وراديكالة راديكال كم حيوك جيدان ودينية ومجتمع على فهمي كريم ما حيكو سببايا وحيكو سببايا كو ومجتمع حجاب كحيدة بيد هذا qofka xijaabka xidhan la dumarkeena xijaabka xidhan la waxa ay haystaan inay nolosha ba qayb ku lahayn xijaab buu xidhan yahay midalan xijaabka markay ka warramayaan inagu qadaayaad waxaana ogeyn baa lagu tirinaya oo adigu wanaagaagii laakiin iyagu si ay u arkayaan midal wax dhe booliska inta laga qaato sharci sawir leh oo xijaaban Soomaalidu waa 188 يعني مركب بوليس قال تقو إلا بارا فايل كيسة إلا بارا وثائق ده دمر كحجابا مسلم كليد ده جنوا بقول كي وشان يتطول وهي مركب لعيا صور كأن يدو صور كي دوسك قوية كأن تا لكن ده كصور كأن صدي أن وده حجاب له معنى هذا وحوي واصو مالي 85% بيد عن قوة سوى قوة كان مثلا واحد هذا إسكول إسلامي ما لهن لقفره شنو سيديت ان قف بعد كتبه يداه كوبي سيديت ان با صوماليه ويداه ومجتمع ما كان ماله صعوده شنو سيديت ان قف ضيد تو كوبي سيديت ان صوماليه هي ومجتمع الراديكال كو كان مقضى ايغا نظرتودا وحي تاغن يهين اسكوله دا بيداه ان هدي قضايات كاردد اي كدود ديمه هي سياسه دي وحا كو صابسان لا سو بدغو ama laga hadlo mathalan
violence ka yimaada had iyo goor hadii diin wax laga sheego masalan islaamka hadii wax laga sheego dadka ugu badan ee ka xanaaqa markiiba kalaaska rabshaabay dhahdaan ixsaaiyadku waa soomaali marka tadayunka laga hadlo walidaalik baa wasaaradaha qaarkood waxay soo saareen kalaas aska afafka lagu dhigtay soomaalidu ku jirto inaan lagaga hadli karin oo macalinku aanu ka hadal qadaayaadka diinta iyo ku saabsiisan waxyaabahaasi waxay idhaahdaan maalan umamka kale bay idhahdaan markay ummadu yimaadaan inta badan waa la liqaa soomaalida si waxaanu aragnay bay idhahdeen nooc min mintidnimo qaaraan xijaabnayno halkan xijaabka ku qaatay bay idhahdeen tusaale ay markay bixinayaan gabadh markii ay timi aan xijaabba sidan laakiin halkan uun ilaahay wax ku fahamsiiyo xaggan xijaab ku qaadatay waxay leeyihiin waa cagsiga markaa u socdaan iyagu xagga dadku u socdaba xagga soo horjeeda bay u socdaan ashyaadaasoo dhammi maxay tilmaamayaan waxa ay qaateen istintaajaadkooda markay isu geeyeen mujtamaca soomaaliga inuu yahay alwariithu sharci lilusuuliya dadkan usuuliyada la yidhahda ee radicalka dadka dhaxlaya ee xaqa u leh ee bahashaa daba taagan inay yihiin iyaga sida daraaddeed baa laga sheegayaa mustashriqiintooda mid ka mid intu khudbad jeediyay inuu kaga warramayay soomaaliga dadka la dhahay inaanu qof gaala lahayn xataa buu yidhi shuuci ha ahaado liberalism ha waxa ha aaminsanaado meel uunbuu haddana bahashaa kaga sii naban yahay buu leeyahay waxay inaga qaateen natiijo odhanaysa waa mujtamac mutafariqa haddaad istiraahdo qadaayaadkooda iyo mashaakilkooda kala xidhiidh oo kala hadal ma jirto cid matasha waa iyagu siday u arkayaan laba kun oo urur oo yaryar iyo laba kun oo wax iyo waxan bay wataan waxay qaateen aragti odhanaysa waa mujtamac isagoo muqliqa ayaa dimograafigiis kobaciisa badan bay leeyihin haddana marka loo qiimeeyo mujtamacyada kale sida daraaddeed bay masalan ixsaaiyaadkooda waxay tilmaamaan xaafad ka mid ah ixsaaiyaad laga qaaday bay idhaahdeen 311 caruuraa muddo sannada ku dhashay xaafaddii 311 caruur ee xaafaddaasi ku dhashay muddo sannad gudihii 104 soomaalaa dhashay bay idhaahdeen 107 ummadda kale oo dhan baa dhashay muxuu ku tusinayaa markaa saambulkaa yari haddii meel yar xaafad yar bulshada degan ee 311 qof ku dhalatay 104 uu soomaali noqdo 107 dadkii kaloo dhan noqday waxay qaateen daraasaadkooda iyo ixsaaiyaadkooda marka laysku daro aragti qaldanoo muslimka iyo usuuliga laga fahamsay kow oo lagu daro akhtaa'deenna iyo gafafkeenna laba oo lagu daro qaybsanaanteenna iyo kala daadsanaanteenna oo lagu daro xaluraadin la'aanta mushkilaadkeenna oo lagu daro faham la'aanteenna iyo mintadkeenna intaa marka la ysku daro mujtamacaas sida ay ula dhaqmayaan ama sida ay u arkayaan muxuu yahay idinkaa ka jawaabi waxaan leenahay waxaad noqonaysaa mujtamac gayru marquub mid aan la rabin ama mid aan la jeclayn aqallu maa yumkin ama mid la necebyay haddaba waxaan leenahay aragtida ilaa hadda laynaga qaatayna hadday taa tahay fama alxal waa maxay xalku dadku inta badani waxay kolle maskaxdiinna ka guuxaysa dee xal kale ma jira ninku waddankiisa qabto waa dhab iyagaaba yidhaahda dabadu way fiican tahay bay dhahaan laakiin gurigaaga ka sii fiican hadday dabadu fiican tahay oo qofku uu yidhaaha dabada u dhoofdhoof inuu gurigiisa iyo waddankiisa uga sii fiican qof kastoo bini aadama waxaan leenahay mujtamacii hijroonayay ama guurayay waa gaar mujtamacan soo hadhaya ama meesha jooga maxaynu uga tagnaa maxaa uu u baahan yahay si uu u noolaan karo ninkii guuraya waxaan leenahay guur fa biha wa nicmat laakiin u diyaargarow sidaad u guuri lahayd kow kan hadhayna gaalnimaha uga tegina si aad wax ugaga tegi lahayd
hadaba kan soo hadhay oo aniga ilaa hadda suuradda aan arkaya ay u badan tahay intii ugu badnayd, muxuu noqon karaa xuluusha mustaqbalkooda wax ka ilaalin karta? Dhib baa ina haysato soomaalina xaggaana dhib badan oo kale inagaga furanayo Soomaaliya, laakiin waxaa aad u habboon inaynu tanna in badan isha gelinno oo waxaynu ka qaban karnaa aynu ka qabanno. xalka koowaad ama muqtaraxa koowaad, shayga soo jeedinta koowaad, waxa koowaad aan isleeyahay soo jeedi wuxuu yihi, waxa aynu u baahan nahay tacaawun iyo takaatuf iyo tawxiidi saf, iskaash, midnimo iyo kulan. waayo kulanka iyo midnimadu waa la yaqaanaa waxtarkeedu intuu leegay nolosha. waxa kaloo la yaqaano ee idiin sheegaya galbeedku dimuqraatiyadda la ka jirta usuul bay leedahay. dimuqraatiyaddu maaha cadaalad layska wasaco saa dadka badhmoodayaan. usuul bay leedahay ah in cid walba loo ogolaado xaqeeda inay dhacsan karto, waa loo ogolaado. laakiin hadday iyadu baylihiso cidi uma doodo, cidda xaqeeda markaa baylihisaa, cid taloo tidhahdo war nimanka xaqooda ha la siiyo badani ma jirayso. sida daraaddeed waxa la ogolaaday cid waliba inay yeelato organkii xaqiisa u diriri lahaa ee u dagaalami lahaa. waa waxyaabaana maqashaan ee niqaabaadka la yidhaha organizationiska, ururka dhakhtarada, ururka dumarka, ururka caynkan, ururadani waa maxay? urur waliba wuxuu ilaalinayaa masaalixda ummaddani ay leedahay. ummadda dhakhtarku masaalixdeeda ururkooda u ilaalinaya, ururkooda baarlamaanku hadduu ku xadgudbo ka celinaya, ururkooda dawladda hadday ku xadgudubto ka celinaysa, ururkooda waxay xaq leeyihiin raadcaynaya. ururkani wuxuu u dhisan inaan u dayacmin xaq dhakhtarku leeyahay. sida daraaddeed nin baa u heegana inuu xaqa dhakhtarka ilaaliyo. waa urur jira ee ma aha intay ururada kale isu tageen may odhanin war dhakhaatiirta xuquuqdooda la siiyo, hadday dhakhaatiirtu iyaguba aanay xaqooda raadsanin cidna lama ilaalinayso. sida daraaddeed haddaynu rabno bulshada galbeedka joogtaa inay jiri karto ee Soomaaliyeed, waa inay noqotaa raqma anfiha raqma ikhtilaafaatiha, waa inay noqotaa dad wax ku midoobay, wax isugu yimi, masaalix wada ilaashanaya, dad masaalix wada ilaashanaya oo isku midoobay. ninka soomaaliga ahi kelimada midnimo la yidhaahdo waqtiga kan marka laga hadlo ninka ka hadla nin riyoon ayuu u yaqaanaa. waa xaqiiqo jirta taas. nin kastoo idinka idin ka mid ah ama dad ka mid ah haddaad midnimo iyo waxa kala hadasho, waayo rawaasibtii ama wixii uu kala yimi soomaaliya maskaxdiisa nin walba ka buuxa. dadkii iyo reeriisa isugu madheen iyo sida loo kala fogaaday iyo dhibta meesha taal iyo taas baa nin walba maskaxdiisa ka buuxa. war dadkani waxna midoobi kari maayo, waxna iskuma lahe, ha ku xiiqina iska daa in lagu yidhaahda meesha laga yaaba. laakiin haddii kale wuxuu baad ku dhici dibiga madow waxa la cunay un goortii dibiga cad la cunay. taasi waa qadiyo xaqiiqo oo ku haysan doonta. waxaan leenahay jiritaan iyo badbaado jaaliyad Soomaaliyeed oo dabad joogta wuxuu ku xidhan yahay midnimo. hadday taa weydo ilaahay baa mustaqbalkoog, laakiin anigu inay dumayso oo baaba'ayso ayay iigu muuqataa. midnimadu waa shay qiimo xadaariya weeyaan, waa shay u baahan in qofka bini aadamka lagu kobciyo, lagu barbaariyo, lagu bisileeyo. anigii tusaalaha maalintii dhaweyd in siinayay in elementary schoolka meesha tan moote iyo urur iyo wax in lagu badbaariyo waa wax u baahan dadku in lagu kobciyo caqliyadaasi. waxyaabaha midnimada inagu kalifaya waxay ka mida maynu leenahay qilatu limkaaniyaat, cid innaga inaga mid oo gaari isu taagi kartaa ma jirto, ama wadaad ha ahaado ama jabhadaada ama cid kale ha ahaatee. halkan sidaad gaari isugu taagtaa way adagtay. xataa haddaad gaari isu taagto uu ka kale baaba'o,
ma ogtahay in ilmo soomaaliyeed uu lumaa inuu kaaga dhib badan yahay ilmaha gaalkee kale ee aad la nooshee, yacnii gaalada ka soo jeeda? Waayo haddaad tidhaha waa inuu kuwaas waajaba haddii ama waa reer hebel ama waa kuwaasoo caruurtooda maxaa kaa galay de keensada masaajidkan u dhaway keensa waa imamacaynkaasi, ilmihiisaasi mujtamaca soomaaliyeed wuu kaga dhib badan yahay ilmayaasha kale frenchiga meesha jooga oo dhan, waayo dadkan buu la wadaagaa diirkii afka. Hal ilmo oo lumay inta soomaaliyeeda uu lumin karo, boqol ilmood oo kuwa frenchiga kaama lumin karayaan, waayo kan wuu afgaranayaa, wuu dhexgeli karayaa, wuu raaci karayaa, wuu tusaalu noqon karayaa, waxaanay aqoon buu tusi karayaa, hormood buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed waa kugu compulsory, waa kugu qasab inaad ka fakarto kaa khamriga cabaya xun iyo kaa iyo kaasaad ilmihiisa u hagaajin lahayd, waa kugu qasab jaaliyadda tan sidaad u ilaalin lahayd, iyadoo laga yaabay inay aabbahaa dileen kuwa halka jooga. Haddana isagoo aabbahaa dilay inankaagana de wuu dilayaa haddaanad hagaajin, maxaad yeeliye kale, waa kugu sandulle. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waar midnimada tani, marka halka la joogo ee yurub la joogo, haddii la rabo jaaliyadda tani inay sii noolaato oo sii jirto, inay midowdo oo isu timaado, waa arrin muhima. imkaaniyaad yaraanteennu ama tamar yarideennuna inooma ogolaanayso inaynu meelo badan kala taagnaanno. Si midnimadu u dhaci karto ama umbrella ay u jiri karto ama dadku tamartooda isugu geyn karo, waa inuu nidaam jira, organization. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka mid tahay dadka ugu liita organizationska, sida loo sameeyo ama siduu u jiri lahaa. Waayo culuumul idaara waxba kama naqaano, aad bay inoogu dhib badan yihi. Haddaanay taas la helayna, organizationkani ma jirayo. waayo min tabci albashar waxaa ka mid a dadka wax isku darsada inay isku xadgudbaan. qur-aanku wuxuu tilmaamaya wina kahiiran min alkhulaaa'i la yabgii bacduhum calaa bacd, dadka in badanoo wax isku darsata badhba badhka kaley ku xadgudbaan. laakiin waa inuu jiraa nidaam ka ilaalin kara dadka in badhba badhka kale uu ku xadgudbo. dhaqanka soomaaliga waxaa ah maamul ama urur ama cid u xogalaa markuu dadka hoggaanka markuu ku kalsoon yahay qura, laakiin hadday kalsoonidu yaro dhimato ama yaro dhaawacanto waxba iskuma darsado. waxaan leenahay waa inuu noqdaa waxa aynu kalsoonida ku qabnaaye koowaad, systemka. inta aanan hebel inaan isku kalsoonin iyo inaanan isku kalsoonin iyo waxaa ka fakarin, waa inaan ka fakaraa inuu systemka noo dhaxaynaya uu noqdo system aan iskaga qaban karo hadduu ihungureeyo, waa inuu noqdaa system aan iskaga celin karo hadduu ixado, waa inuu noqdaa system aan ku kalsoonaan karo inaan xaqayga ku ilaashan karo inta aanan ninkan heshiinin ama aanan isaga eegin. waa inay kalsoonideydu koow ku salaysnaataa systemka kani inuu wax socon karayo uu noqon karayo. sida daraaddeed hadduu callaan yimaadiyo hadduu fulaan yimaadaba, systemkan sidii sii loogu talagalay haddii loo wado in la sameeyo. dhaqanka soomaaliga waxaa inugu badan infiraadiga, yacni waxaa inugu badan individualismka, waxaa inugu badan keliga ah haddaynu masale isku khilaafno inaynu inta kaloo dhan ku kala tagno, ma aha. waxaa inugu badan inaynan masaalixdii waxaa masale urur baynu samaysanay, systemkiina waynu hagaajinay, laakiin tuug xun baa meeluun ka soo galayo ama shaabadii buu ka faa'iidaystay ama wax kaloo. maalinta dambe waxaynu soo qabannay warqad beledyada taalla ama meel kale taalla un yaroo lacaga ku qaatay ama wax ku qaatay. innaga radulficilka soomaaliga waa maxay? waa intii dee kula fikrad ahayd ama intii intaad isugu yeedha inaad tidhaha baleeg reer hebel waxay sameeyaan ama kale, waa inaga dareeriya mid kale inoo sameeya ila baalkii wuu qarimo waa kan nimankii waxmay ku samaysteena waxmay ku samay. lagama yaababa inaad eegto warbahalkan iyo faa'iidada kuugu jirta iyo ninkan haddaad qaban karto saad u qaban lahayd ama ula xisaabtami lahayd ama aad meesha uga riixi lahayd ama waxaan inaad ka fakarin baa laga yaaba, laakiin aad ka fakarto sidaad bahalkaba u mijaxaabin lahayd, gebigiisuba siduu u dumi lahay aanu usii jirin. war waxay leenahay
بشركم ما أها ضد وضد توصن وإن نفهمنا هدو مدي مالين إن حدا معنى هدو إن أنا هنا إن أنا نسوي منين هدو مدي مالي شابد كفاية دي استمعنى هدو إن أنا هنا شابدنا إن أنا حينين إن إنه إن بدن قرنا إنه سيستم شري كرو إنه شري كرو قف كواح إنه سكوا فقصنا هاي إنه شري كرو شوب ديسكريبشن شقد أي نقف كربنا وحيتي organization كما مولون إن الله سكوا دنيه إن لا قرن كرو وحنا أدوع العلنية مسألة تن وحنو بهنا إنه نسفي عن أفهم نقدر أسينه ويا الإنسان عدو لما جهل وما ملك وحفظ ضدمها ما ملك وحفظ ضدمها وحقف ولبنا قبان كرمها ووحباها حكمة يا عقل يا نظام يا دقناشيو وقيادة واسكم مد إن أدمساتي ديره قامسو إن أدجاليته قامسو إن أدمده قامسو وهي بشر كوا بشر كيون وعينات وسامبل سامبل ككير يكوين واسكم نوعه قيادة وقيادة وحين وباهنا مسألة داينا إنه آد أُتشل عنه وآد فهمنه ويهدينا سوى نكسنه فهمين ما أنت أنت إنه دولة دوينا يرد بعطي سوى إنه حماس صدنا أورو وينو سمي سكرنا إنه كود يصيرنا دمانتي لكن مشكلة دايرة إنه هي ستمانت هداي دنتو أي بابا ده أوركنه ولد ميا ويا حماس صدنا يا أوركنه وحنا واحد قصر سنين إنه قال ده مركز كي عدد إنه مر عدد سكي لكن هدول دماغه أركنا ولا دمانية ويوحي إنه ولست في عنا نقدر دع سنين قابل اسميت كأرور صدو نقن كري لها موتشري كري لها ما الله وذكر لها إنسان كنا هذي قروحان وقوم ووعده وحناد وحسوستا نوال الله دا إنه فرديان ومالين يكمدا ورقي وحصور دكتي جامعات كي سوماليات كصوبحي جامعات كان كالير رقلبات كي ميلها نقل يكمدا aya nin kale walaalkii masaajidkan oo salaabo accounts ka bilaabay accounting mar walaalada oo accounting iska barta bal sidan wax loo xisaabiyo waxa kan dabeytana wal iska degdegaystay malin dambo ninkii eray buu yidhi war haade wa jaamicigi war shawjeebkayga ma sidan u xisaabiyo maal aqoon buu yidhi waayo ma yahayn takhasuskiisa dhaqanka Soomaaliyeedna kama mid aha uu qofku inuu waxyaabo badan wax ku ogaado ama waxaas waxaan taa uga jeedaa in badan waa laga yaabaa idaaradu inay iskala fududay ama wax macna badan sameeyay inaanay ahayn laakiin ikhwati fillah waxaan leenahay mushkiladeena koowaad gun iyo baar waxay ku saleysantahay maamul xumo sadarada jaaliyada tan hadii jiritaan fiican laga rabo wa in loo daraaseeyaa oo la isugu dayaa oo loo fahma idaara fiican iyo maamul fiican say u heli lahayd oo midayn kara ama wadi kara kaasi waa qodobka koowaad ee aanu arkayo inuu muhiim yahay hadii ka lagu saaqido waxaanu arkayaa humumta weyn ee rubnay inaan qaadno inaan qaadi kareynin innaga marka aad u fiirsato jaaliyadkeena urradeena islaamiga masaajidkeena in file management ku ka xun yaaba laga yaabo sidoo xataa faylasha meesha la dhigay inaan xataa meesha hagaagsanayd ahayn si wanaagsan loo maamulo daay ee kalsoonideena oo iyo amal badnideena iyo wixina aanu inaan iskaga wadno qadiyada labaad ee aanu arkay Yurub hadii la rabo in la sii joogo inay muhiim tahay inaynu aad xoog u saarno wa siyanati lusra wa adam tafakkukha inaynu ku dadaalno inaan qoysku burburin qoysasku inaanay burburin markasta oo qoys burburaba xagga halaagaynu sii badanayna inaynu dareenno qoysku inuu yahay mukawanaadkeenna asliga aynu ka samaysannahay bulshadeennu ay ka kooban tahay hadduu qoys ka midi ama qoyska burburkiisu hadduu bato ogsoono waa calaamad tilmaamaysa ummaddan burburkeeduna inuu badanayo waa calaamaadka lagu garto in hiyaari lumam inay faamilisku burburaan haddaad ummad talaaqu ku badayay aragto ummad furitaan ku badayay haddaad aragto waa calaama sheegaysa in hiyaarka ama burburka ummadan inuu sii soconayo badanayo sida daraaddeed
وإن أورجنايزيشن كأنه شقاين ككواد أو كف كريامة وح كواد أو قبنا يامة وح كواد أو حيل كوين سكسار يعين النقطة قيس بربرسي دانو ينقود على حين وحناد الدريمية أنت إنه قلبات كان يمد لقى كفريتان كوينو ينقبطي أدنى شيء إنه فريتان كوكدعه وحنا هذا الدريمية يعني وحيابا بدن بهتراء الصبابة إنه جرو بربره مثلا وحى الصبابة إنه الزواج كمرك هرا غير طبيعية جور كمرك هرا إنه أنا سي طبيعي ودعين قارك غير طبيعي جوا حلا غيابا إنه أنا إنك حقي إنك بدنين هذه جور قبل دي يعني كيل إسكو قص بتراء أما لبانا سب أرق بو إنت إسكو سدان مركي سار كارون إسكو نححد هو إسفهم كرواية أما أسباب تجور ككانت أنا إسكت هاي أسباب يروسك عاطفي يسكت قبل دونه أنت إسكلا يرق روح بدنا تيوشري إسكت جور سودة تنا مشكلة كلا كتمي أما قبل ده هو أركينه وحوجا كورستي ملها كان سوشيال دي يروح إلى قادنا يو هم جور إسكت يرد قالا ولا جاي أبوي نمشي أو قالا يوشري فيري هكلا بيلس أما هكلا عاوسه أما جور كان جور طبيعي هين مركهاري حكم دي وحيابا ينو قيسك بربرك أنا، وحيا بقى قيسك إنه بربرك أنا وحكم ده، الأمية الدينية، دين تودتك أي أمي كين، إذا أنا ادتك صف عنه فهم سنين، جورس أمام ما يانا علاقة الله بده قفية واجبات في سكولينية حقوق في سكولينية وحي وباهين القبطان، ويهدي تالا لا يهدتك سوى نكسين سفهم ماي. عمل كيسة سوى نكسين وقدن ماي الأمر بالمعروف لهالي ماي وعاشروهن بالمعروف كي ولمي ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف ولمي وحاصرن ولواي وحاكم دا بربر كقرية وحيابها سودة دجيان واتصالي لمن تلمامي وحاكم دا يدا آني تشوغن دادك المصلحين تاها مركبت تماده umadeenni ama dhaqan bay lahayd ama waxba ilaad wax lagu islaaxiyo reerku markuu isqabto odaya dhexgali jiray qabiil ba dhexgali jiray tol ba dhexgali jiray saaxiib ba dhexgali jiray dadka cid ku dhow ba dhexgali jirtay wuxuu aha jiray mushkiladan mushkilada aad in badan la isugu dayo bal quraanku wuxuu tilmaamaya marka laga boqo inuu gurigu burburayn la dhexgalo wa in khiftum ba ilaahi shiqaqa baynahuma fabathu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha hada kaab satan gurigu inuu burburo هلا ده حقلو لكن انا جوا ملايين الرادي فكرة ده نورنا سوا وبرايفت الرماة جوري جوا حين قلنا قالنا هل كان ده كتشو جاي ده قام دود انا ينا الرماة برايفت كي اقف كوجار كيس سجلي جوري كيس سجل دود دوني انا هدي سجل دود دوني انا هبر بري واسكا قضية برايفت عيد كلايني سوفر جلسة يوحس يجري لكن وحلا يوا قضية دو مهمة أو حلينا أورغان كائن لسنا مسؤوليات كوغو وين أو قاضي يا وين النقطة إنه هبين يمالين كفكرو خيرها إيا نلشود سيدا يوفي عنا الله سيدا أنا يقريها كان أبر برين سيدا أنا الطلاق أبتين سيدا أنا مشكلة دان أتمادين وحلينا وحيابها قريقة بربر كيسا كان وحكم ده كثرة الطلاق لأدنى الأسباب إن فريتان كوسكي ما دون يضان وحبضا بل سويدين يعني أدنى شيء لا يسكفره وروان سقواني معنى هذا ما هو نصفر لما بين آدم ميل وذو شوغان سقواني مجران لما قف بين آدم وان مشكلة دي نحمرين مجرته لكن معنى هذا ما هذا نسقواني وحلك وين لا يسفره ما هتاس معقول لما ها واحد مدادات كنقا كايم كوتا غير نسكي هايون أدنى شيء سبب توغير إن لا يسكفره وحنا ركي مشكلة ده وقوب بضان المجتمع أن بربر كقيس كيسا أبورين كم تهاي نقاله واجه ورد نقاله أن نبانا كمسؤولة ميل قرنا وكي منشري لكن هذا ميل بضان وكي ما دادت كرا وكي رشراكو دبتنا سيدي الله ما مولا يهش اسمك ما يالا ما وحبك ما يهش اسمها سيد رادد موران كيسا بطاية فريتان كيس وحيا بها وطرادة بضان ليلة اسكد له فرهن قلبيتك تشوغا وحكم إذا أدون كاس
يا كم مسؤول بين لنا مركا إنه قضايات يعني علاجية موضوعي وكم صعب سنة أنا كور رمه جوري جاي بربر كيسو حلقة يا بمحاضرات جهورا قار كم دينه كور رمه لكن واحد لي هدي إلا الربه مجتمع عنقل بيت كدقني إنه شريتان كيس سيوته شيء قال بعض أباها إن لا إلاليه ومسؤولية وإن لا إسكسارة وحويان إن له له أسلوب كي لا إلال لها جوري قيسك كهدين كقولي سنو هنقطو ضدك إنه من ماذا كسرنا هنقطو مجالك استوينو كسرينو جد وضيال علماء هو خيره نحجلا دتك هجاتية ده علماء يكن قواي غير كست حتى هدا قبائل تين قبيل كست الله سما يبل دورة ضيو مشكلة دو ضاي نقطين غيرك عرورتي سيا هبلي سيا وحاس قبتين وحللو إنه إنه ديار ونقطة مشكلة داس وحلي إنه وحيابها سمر كوا حكم ده غير كإلى لنتيس وحكم ده هو يده وحبرستيد إسلاميا إن الدين تسيو نعكسه فهم تين مرض الله حرمها إن لا يسكت ضيع الدين تلا فهم سيو إن لا يسكت ضيع إن لا فهم سيو بلشدة نيسا ولا نقم لهيد إن لا يسكت ضيع إن سيو نعكسه وحلاق قرن كره قارهان قوادا مسلمات دي هل كان شو قار نبتوا يكوب بدنت وحيا بقى كوب دينه وحكم ده مثلا هذا ملاعق أساتس كم مرمر لا ضعدكم عرقت iyadu maradeeda weyn iyo heykalkeedan iyo dhaqankeedan iyo waxeedan oo dhami waa tahaddi bulshada may ka soo horjeedaa iyo waxay haysatay oo dhan aru shaadi isruul baaska gashan oo wax badan ba cidiba iyo ma garanayso nin madawinaa rahay ba muuqata laakiin iyadu risaalad dhan ba muqaalkeedu gudanaya sadaradad culaysku ku badan yahay madama culaysku ku badan yahay waa inuu bataa dulqaad ku ninku dulqaadanaya iyo suu la dhaqmaya qodobka saddexaad ee aanu arkay inuu xal u yahay jiritaanka bulshadani mustaqbalka soo socda inay jirto ee aanu u baahanahay inaan in badan ka fakarnaa waa inuu noqdo siyaanatul atfaal caruurtu iyo jiritaankoodu siduu sii socon lahaa qofka weyni waxaad adigu timid adigoo maskaxdaadu inteeda badan u dhamaystirmay waa laga yaabaa in wax kuu kordhaan laakiin inteeda badan u dhamaystirmay sida daraaddeed waxaad ka qaadato dadkani wax tirsan unbuu noqon karaa adiga inta badan waxaa laga yaabaa inaan gaalnimo lagaaga cabsan inta badan waa laga yaabaa in qaar ka midi dadka yara dhacdhacaan ama khabri cabbaan ama suuqa yara galgalaan ama waxa laakiin iyagoo garanaya inay qaldan yihiin laakiin ilmu qadiida uu ka gedisan yahay aad buu uga gedisan yahay waa safaxaad jadiida u baahan sidii wax looga bedeli lahaa walaalkeen muxaadaraadkii uu galay baa waxaa ka mid ahaa inuu ina tusiyo ilmaha iyo sida loo tarbiyeeyo ama loo dhaqo laakiin maadaama aniga mawduucayga dhan quray kaga jirto wax yaroo kooban baan idin tusayaa wuxuu yahay haddaad rabtaan inaa ilmaha ilaalisaan inaan wax ka bedelno oo qof walo inaga midiba uu aqbalo inuu wax ka bedelo usluubkii taqliidiga ahaayee wuxuu tarbiyeyn jiray waayo bi'adii baa isbedeshay soomaaliya markaad joogtay ilmahaaga waxaad ku odhan jirtay waxaas waa ceeb ee ha samayni ama waad ku yara karbaashi jirtay wixii markaad ku tidhaahdo waa ceeb ee ha samaynin bii'ada deegaanka kugu saacidayay suuqa hadduu ku sameeyeena oday ag maraya odhan jiray war ka yara wasakha ayaa dhalay oo amaga dili jiray ama maagi jirayba ha samaynin waxaas waa wax xunaad eere madrasada lafteeda waxaa laga yaabaa in lagaga soo odhan jiray waxaasi waa xun yahay ha samaynin waxaasi waa xun yahayd bal samayntu haba dambayse ilmaha caqligiisay degi jirtay inuu xun yahay marka laa tafcal ayaa laga yaabaaba tarbiyadaadu inay u badnay
waxay u badnay tarbiyadaadu inaad adigu cid kale u wakiilatay in ilmaha ay kuu tarbiyayso. Malcaamadii iyo iskuulkii iyo masaajidkii iyo meelihii suuqii iyo wakaa intaad haleeshaaba iska yarayd. Laakiin ilmaha kani wuxuu ku nooliyey mujtamac mutanaaqida, adigu kaad ku lahayd waa ceeb ee ha samaynin ayaa waxaa lagaga leeyahay halkan dhow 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 ama iskuulku subax kasta tago ayaa waxaa lagaga leeyahay wuu fiican yahay. Bulshadiina practically buu uga arkaya inay fiican tahay arrintii. Marka waa mutanaaqid. Yacnii matalan, marka aan tilmaamno iskuulkoo qura, iskuulladana ay caruurtu tagto, ilmuhu wuxuu soo bartaa subject ay ku tilmaamaan crop sowing iyo swimming ama jidhisid iyo dabaalasho. Waxay noqonaa jidhisidda caruurteena marka iskuulka la barayo, rag iyo dumar waa la isku daraa, isku meel bay ku cayaaraan. Waxaan naqaanaa meesha lagu maydhaa waa fallas, waa ka dhaxaysa dadka oo dhan, wi intii isku noocaba raggana dhan baa loo dareeriyaa un dumarkana dhanoo dadku isagoo wada qaawan caruurtu bay wada maydhataa, waayo mabale meelahooda lagu maydhaa bahashan yare ee lasoo daayo mabale. Ceebna ma aha dadku inamaduna inay halkaa wada galaan iyagoo wada qaawan, habluuna inay halkaa wada galaan iyagoo wada qaawan. Waxay noqonaa dharka lagu cayaarsiinaya inuu dhar la wada noocay. Ilmaha iskuulka waxaa loogu soo dhigaa subject ah sexual unrefining ama subject ah algens, galmada ninka iyo naagta ka dhacda iyo say u dhacdo waa subject ka mid oo ilmaha iskuulka loogu soo dhigayo. Ilmaha iskuulka waxaa loogu soo dhigaa matalan music, oo musiggaasi ay la socoto heese intooda badan ee Christian iyo traditional hore oo wada diin ku salaysan uu ka soo jeedo. Waxaa loogu soo dhigaa inuu barto jirka iyo saa loo dhaqdhaqaajiyo iyo waxaan cayaarahan ay sameeyaan. Ilmaha waxaa loogu soo dhigaa iskuulka ka mid a time kuniskab, oo ah inuu barto matalan sida wax loo kariyo. Maanta o dhan baa waxaa la barayaa doofaar iyo sida loo kariyo, khamrigay ku daraan marka wax la karinayo, lagu shiilaa, lagu sameeyaa kija noocaasi, laga yaabaa inuu galow soo sameeyo. Ilmaha waxa iskuulka uu ku dhigto waxaa ka mid a forming art, dabeetana wixii la doona la yidhaahdaa sawir. Ilmaha kontan wuxuu adigu aad halkan kaga lahayd ma hagaagsanaa, halkan iyagoo hagaagsan buu arkaya, suuqiina iyadoo hagaagsan buu ku arkaya. Dhib weyn baa ilmahana haysta. Markaa haddaad adigu dhibtan dareemi weydo aad tidhaahdo un ha samaynin, ilmihii ha samaynin baan kuu dhawaan ku tarbiyeeyo, wuu aqbali waaye, dee waa si qaldan. Waa inaad ku tala gashaa ilmahan dhibta intan leeg sidii aad uga fudaydin lahayd. Saa daraaddeed anna keligay waqti uma haya, adna keligaa waqti uma haysid. Anigu kayga keligay ma tarbiyeyn karaa, adna kaaga keligaa ma tarbiyeyn karaa. Nooleydeen iyo waxaa la idinku soo tallaalay caqiido saxiixiya waxbaad soo qaadatay, dabeetana adigoo iska tallaalan baa timi halkan. Xanuunada halkan yaalla xoog kuu mudi maayaan ilaa waa tallaalan tahay. Laakiin ilmahan cidima tallaalin, weli tallaalkaa ma hayow. Waa inaan abuuraa organkii ilmaha kan tallaali kari lahaa. Organka ilmahan tallaali kara waa inuu noqon karaa meeshii uu ka heli lahaa caqiida saxiixa. Waayo alcaqiida saxiixa waa baabka koowaad ee lagu xidhi karo sadda, yacnii baab ilmunxarifiin waa waxa koowaad ee lagu xidhi karo. Waa inay jiraan organadeenna waaweyn aynu doonayna, maadaamaan idhi ahmiyaddeenna koowaad laba meelood waa inay noo saarano caruur iyo guryo baynu nidhi. Waa inay caruurtan u samayn karaan meel ay ku bixin karaan taaqadooda, tamartooda. Ilmuhu waa wada tamar, tamartan inuu bixiyaabuu u baahan yahay enerjiga kan. Waa inaynu samayn karnaa meel uu ku cayaari karo, kashaafo iyo boy scout iyo wax loo kaxayn karo, musaabaqaad iyo sabaaxa iyo wax. Maaha uun afar ama masaajidku toban in intuu kaxeeyo meel gey waxaa, war waxaan leeyahay jaaliyadda tani wayna yeelan kartaa. Aqallu maa yumkin environment inanka yari uu kaga nasan karo wixii xagga kale lagaga soo akhrinayay, aqallu maa yumkin wixii wax mudaadku ahoo ka horjeeda bal in lagu akhri karo inuu heli karo. Waa inaynu isku dayna ilmayaasheennu inay lumaan waxyaabaha ku kalifa waxaa ka mid a iskuulkay ku fashilaan. Deetana waxaa arkaa inaynu iskuulka ku fiicnayn,
waayo marka hore inuu siyaabo qaldan u dhaqanno ama nin weyno 16 jir intaad keentay baa tiri waa 8 jir dabeetana waxaa la yidhi kalaaska 8 jirrada ku xareeya caqliguba wuu ka halaabay kalaaskii 8 jirradana wuu fahmi kari waayey wixii la dhigdhigay waxaana hor uu afgaran waayo suuqu iska galay war meeshan meel la jooga maaha buu yidhi iskaga tagoolado waxaa laga yaabaa inaad keentay ilmo intana jeegaysa wuu jira laakiin male background hore waxbaba muu soo baran adna uma diyaartid inaad saacidid iskuulkiina wuu tegey aabbi iyo hooyada keenayna waxaa laga yaabaaba inaanay tacliimba ku dhaamin ilmihii baad soo kaxaysay 11 jir 12 jir buu maraya adna tacliimba kuma dhaantid hooyiyo aabatoona iskuulkii markuu tegayna wuu la qabsan kari waayey ilmuhu muxuu samaynayaa wuxuu samaynayaa dee inu iskuulkan iyo waxaan naco afkii hore uu fahmi waa meeshii hore uu la qabsan kari waa shaqada u hadhay waa maxay dee waa shaqada uu qaban kara dee inuu qabto waa inuu meelaha qadaadka xiirto oo diskooyadii meelaha iska tago oo kubadaha iyo waxaa daadaawado oo meelaha ordo waayo taa un buu iminka arkayaa inuu enerjina u hayo samaynna karayo tii kale u taag waa oo tabardarra ku haysa idan maraakisteennani waa inay noqdaan meelo ilmahan uu taaqadiisii ama enerjigiisii ku bixin karo meelo lagsayaal buu ka heli karo ilmaha kan tacliimtiisii kobcin kara si aanu u lumin ama aanu fashalkan tirada badan la u dareemin meelo shirkad ka mida matalan shirikaadka wax kireeya ayaa ixsaayaad bay samaysa markaase waxay ku leeyihin waxaanu soo ogaanay dadka ugu badan ee guryaha burburiya inay soomaalida yihiin dadkii guryaha ka kiraysanayay meel kasta meeshan waa laystaba socdaa ilmahaaga yari meeshuu jeexay adu waxaad talaahidin waa meeluu jeexay markay ku tiri shirkaddu guriga ay sameynaa lacag bay kaa qaado lacagtiina waad siisay waxaad salaayd qadiyaddu intaasa ku dhammaatay kuma dhammaan kitaab kalay ku jirtaa ixsaayaad bay soo sameeyeen waxay leeyihiin markaanu baadhnay dadkii guryaha naga kiraysanaya kundayaashayada cidda ugu badan ee guryaha jajabisaa bay idhahdeen waa soomaalida waxay isku dayeen inay reasoning u sameeyaan maxaa sababay sababaha waxaa la tilmaamayaa dadka wax sababaynaya qaar ka midi waxay sheegayaan waxay leeyihiin sababaha koowaad waxa ka mida soomaalidu bay idhahdeen ilmahooda waxay ku cayaaraan oo ku filan baanay u yimin saa daraaddeed bay guriga ku cayaaraan bay idhaheen ma u malaynaysa inay xaqiiqadaasi jirto ilmaheenna iyo ilmaha gaalada markaad soo egto alaabta lagu cayaaray guriga taalla inay isku dhandhowday miyaad u malaynaysa maya ilmihiina uu cayaar muu rabaa dabeetana markuu waayey wixii uu ku cayaaray de gurigii buu ku cayaara idan ilmahani daaqadan kolleyba inuu bixiyaa u rabaa ama meel geeyo kusoo cayaarsii ama adugu wuxuu ku cayaara u samee ama naadi samaysto meel uu ku cayaara u samee yacni sida lagu daba socdaa muxuu raadku samaynaya maalan laba bahala iyo 10 yaryar oo ku cayaaro 100 karowno oo cayaaro aynu iibin kari weyno wax laga yaabaa mustaqbalka inay raadkay dhalisa u noqdo in guri laynaga kireyn waayo oo shirkad hebla markay ixsaayaadkan soo saartay shirkad hebla ixsaayaadkan soo saartay inuu guri la'aan ku dhacno meelaha qaarkoodna ficlan waa lagaga jiraa guri la'aantaas oo lagaba yaabo marka lagu garto inaad soomaalita inaan guriba lagaa kiraynin war waxaan leenahay bulshadan aynu la noolay sida aynu rabno inaynu ula noolaan iyo siday rabaan inay noola noolaadaan waa kala nooc inaynu wax fahamno oo isku dayno markaynu fahmno inaynu la dhaqmi karno ayaa aad u muhima sida daraaddeed waxaan leeyahay maalan markay masalada cayaarta ka warramayan waxay idhahdaan ilmaha soomaaliyeed waa kuwa ugu rabsho badan bay idhahdaan iskuullada iyo xadaanatul atfaalka caruurta meelaha lagu hahayo yaryar waayo dee saynu inagu wax u tarbiyeyniyo say u tarbiyaayaan baa kala nooca ilmaheenna iyagu ilmahooda waxay baraan laba shay waxaa la yidhaha waxani waa ikalof sharci maaha iyo waxaagii maaha ilmaha yari markaasaa loo tarbiyeeyey gurigooda isagoo jooga oo aabbihii wuxuu leeyay kananaale waxaagii maaha waxaadii markaa u iska dhigaya marka reerka guriga degani waxaa la leeyahay wuu kala soocan yahay iyaga ilmuhu wuxuu leeyahyna waa soocan yahay odaygu wuxuu leeyahy wuu soocan tahay islaantu waxay leedahay way soocan tahay waxaa lagu tarbiyeeyey laba eray oo ah waxani sharci maaha iyo waxani waxaagii maaha inaga keenna laakiin inta badan tarbiyada ma wato waxaa la yidhi markii xadaanatul atfaalka la keeno ilmaha yar ee soomaaliyeed kuwani cayaarta haystaan buu ka qaadanaya tii loo dhiibay halkuu iska dhigaya ma ogtii kani tuu haystaa buu ka qaadanaya hadduu kani isyaro giijiyo uu iska dhufto uu yidhaha waa waxaygiina wuu kula dagaalamayaa
waay isagu wuxuu bartay walaalkiisan ka weyn inuu ku qabsado waxa uu kula dagaalamo oo odayguna yidhaaha war ilmuhu ku cayaaree si lama yidhaaha war waa wixii siiya uga tage ka weyn baa la dilaayo la yidhaaha si inanka yaraa ku cayaaro oo looga qaada dariiqadaas isagu soo bartay maadaama uu dariiqadaas soo bartay markuu xadaanadii yimaado caruurta dadkii kale wuxuu odayku qabsaday habartii caruurta haysay waxay ku leedahay inka loofiyo kaagii maaha oo isagaa uga jeeda inka loofiyo iyo kaaga maahatana weligiiba ha fahamsanaado uma jeedo waayo qaabka loo tarbiyeeyey baa ah wixii isagu guriga ka hela ama ku cayaari karaa ama waxa kana inuu samayn karo waxyaabaha kan uma jeedo mudxikaaka inaan idinka qosliyo laakiin waxaan u jeedaa inaan idin dareensiiyo dareemada laynaga qabo iyo sida laynoo ilaalinayo iyo ixsaayaadka iyo daraasaadka inagu socda dadkan aad qabiga moodaysa dad hurdo maaha waxay ku gebagabeeyeen maalan ixsaayaadkooda ama waxyaabahooda waxaa ka mid a ilmahan soomaaliga ahi waxaan uu rabshad batee dad kale wuxooda ugu haysta wuxuu ku cayaaraanay siinin bay yidhahdaan iyagu qodobkii bay ku celiyaan una wixii uu ku cayaari lahaa ee nafka haya waxan baanay u iibinin ikhwati fi lcaqiida waxaan leeyahay markaas qodobka saddexaad ee si jiritaankeennu uu sii socon karo meesha tan aan arkaya inuu muhimyay waa in aynu garanno sidaynu u ilaalin lahayn ilmaheenna kan iyo mu'asasadii dhowri lahayd ama calalaqal tadciim siin lahayd ama waxbari lahayd ama wax u kordhin lahayd sidii loo abuuri lahaa qodobka afraad ee aan arkayaa wuxuu yahay si jiritaankeennu uu sii bato ama uu sii socon karo ama mustaqbal aan u samayn karno waa inaynu diyaar u noqonnaa waxaan aynu xambaarsannahay ee afkaara ee diin ah wanaaggeeda inaynu bandhigi karno dad kale gaadhsiin karno inaynan inagu isku xidhnaanin unoo joogin ee inaynu isku dayno waxaan aynu xambaarsannahay ee aynu sidno ee wanaagga aynu u arkayno in dadku inala wadaagi karo inaynu dadka naar ka badbaadin karno inaynu markaa dacwa samayn karno dadka kalena mabaadi'da tan iyo waxaynu rumaysanna u bandhigi karno qaabka ugu wanaagsan ee loo bandhigi karaana wuxuu yahay inaynu xumaheenna yarayno yacnii inaynu badinno ku dhaqankeenna islaamka macnihiisu wuxuu noqonayaa inaynu sidii ugu fiicnayd islaamka usoo bandhignay wa ilaa dee kuwii lalahaa kabura maqtan cinda allahi an taquluu maa laa tafcaluun inuu ku biirnaabaan ka baqaya waa inaynu noqonnaa dad saxaabadii hijrootay waxay isku dayeen wixii ay hayeen inay dadka usoo bandhigaan ummad kasta maalan najaashi bay u hijroodeen hijraday hijroodeen inkastoo kuwaynu inda inagu hijroonay ay ka gedisnayd laakiin waxaynu dareeminaa in iyaga cidi ka luntay dad kastoo meel kala taga cid baa lunta iyaga cid baa ka luntay cidna way kasbadeen iyagaa cid baa ka luntay oo qaar baa kristan ka noqday cubaydallaahi ibnu jaxash wuu ka kristaanooba wuu ka lumo laakiin iyana cid bay kasbadeenoo madaxweynihii bay islaamka soo geliyeen boqorkii najaash ayaa ku islaamay gacantooda idan inaynan diyaar u noqonin un in inaga cid inaga lunto uno inan odhan xejiyaydan uno bis inaad un seerkalkan soo xejiso uno wixii kaa lumana kaa luma inta kale xejiyo qure inaad isku dayda de inaadadna xagga kale xaggan hadday qaar ka baxaan inaadadna xaggan qaar kaga dari karto ilan islaamnimadu waxay ahayd in la helo bulsho muslima ee in soomaali un la ilaaliyo maaha in muhimkee inaadadna bal dhanka kale ka kabi karto marka aan soo koobo waxaan leeyahay dhibta ina haysataa way badantay dhibta ina haysatana dee inagaa soo doonanoo nimi cid ku casuuntay oo aad maanta u cadhaysantayna waxba yay jirin nin waliba dhowr kun oo doollarna uu soo bixiyey deerudana uu soo fulay halkanna wuu ka soo dhacay sidii meeshan inta aynu joogna aynu wax uga qabsan lahayn ciddii noqon karaysa ay markay noqoto kuwa ay arkaysa inay sii joogayaan ay u noqon kari lahaayeen kuwa sii noolaada markaan hadalka idiin soo koobo afartaa shay aan isku dayno aniga muqtaraxaadkaan arkaya waa afartaas koow inaynu midnimo raadin karno
laba inaynu organization samayn karno systemku uu yahay kaynu kalsoonida ku qabno organization jiri kara oo inoo ilaalin kara wax oo systemku noqdo kaynu kalsoonida ku qabno ee aanu dadka qura noqonin. Saddex, muhimadeenna koowaad ee aynu qabanaynaa inay noqoto guryuhu inaanay burburin inaynu ku dadaalno. Guryaheenna faamilisku inaanay burburin, waayo burburka faamiliyadu waa calaamad tilmaamaysa burburka ummadda ama mujtamaca. Saddex, afar, inaan abuuri karno oo kaa guriga uun ka mid iyo burburkiisa ilmaheennu meeshii uu wax kan ka heli lahaa si aanu u lumin tarbiyada wanaagsan, meeshuu ka heli lahaa maraakistaasi waaweyn ee aan inay qur-aan ku akhrido qura u diyaar ahayn. Yacni innagu waxaynu diyaar unahay inta badan malcaamadda in la geeyo. Malcaamadda waa khayr, waana waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay, laakiin u diyaara ilmaha kan baahiyihiisa calalaqal inay wuxuun ka buuxin karto, hadday cayaartay iyo hadday caqiidatay iyo hadday diintay iyo hadday cilmi kororsi tahay iyo hadday lagsayal tahay iyo hadday wax kale tahay, ba ilmaha kan mu'asasadii ilaalin lahayd inaynu unki karno. Afar, inaynan munqaliqiin ama dad daboolan noqonin ee isku dayno dadka kalena inaynu soo jiidi karno. Kuwaas waa muqtaraxaad aan arkayo, laakiin waxaan kaloo arkay in caqabaad ka sukeeyaan, mushkilaad tiro badan leh, caqabad tiro badan leh. Caqabadaha iyo mushkilaadka ka sukeeya waxay u baahan yihiin dadkii xallili lahaa, waxay u baahan yihiin dadaal badan, waxay u baahan yihiin waqti badan, waxay u baahan yihiin maskax badan, waxay u baahan yihiin adduun badan. Haddiise dadku intaa ku talagalay inuu ku bixiyo, biidhnillaahi tacaala ilaahayna uu waafajin doona, waa la samayn karaa. Carqaladi marka idinka hor timaado ha ka dhigina inay carqaladaasi tahay wixii ugu dambeeyey. Umamku negotiationka iyo xiwaarka iyo wadahadalka sanawaad bay wadaan ilaa iyo inta laga gaadhayo. Maanta EEC EAU da ama Yurub midnimadeeda arkaysaan, EEC-du shan waddan bay ku bilaabantay, shan waddan baa sameeyey, sidii dood iyo wadahadal socda maalinba midi soo biiris, sidii dood iyo wadahadal socda maalinba midi soo biiris. 12 waddan ee la yaqaanay markii dambe noqotay, sidii loo waday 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 baa iminkana waad aragtaa in laga sii wado oo lagu sii wado in maca Yurubta bari maca meel kale lagu soo dari karo, laga sii wado lagu sii wado sidii xataa sulqaadka dowladaha loo yarayn lahaayee mid qura looga dhigi kari lahaa, iyagoo waxaad ogtahay ay kala gaadheen. Maxaa kala gaadhay? Yacni taariikhdu in la daraaseeyaabay u baahantay. Waxaa kala gaadhay dhib, masalan Germany, Yurubta kale waxay ku fakaraysaa inay dunida gumaysato, Jarmalle wuxuu ku fakarayay inuu Yurub gumaysto. Dabeetana Yurub buu laayay oo gumaaday oo xuruubtii la yaqaanay ka dhacday ee Hitler iyo wixii nimankii waxaa isku sameeyey, haddana waa kuwa uun arkay in danahoodu isugu jiraan un inay isu yimaadaan ama iskaashadaan ama wax isku darsadaan ama waxa, laakiin isku darsiga iyo iskaashiga ayaa waxaa kaasi wuxuu maray. Wax habeen iyo maalin Baris miyaa loodhan jiray? Habeen iyo maalin laguma dhisin, wax habeen iyo maalin ku dhismaya maaha. Sidaa daraaddeed dhowr shayba waynu u baahannay oo arrintaa qarbiga aan tilmaamayo kale ah daraasaad inaynu samayno. Shayga koowaada ku saabsisan mujtamacyadeenna tan sidaynu u midayn karno, ku saabsan carqaladka ka hortaagan sidaynu u fahmi karno, ku saabsisan ixsaa'iyaad inaynu adeegsanno iyo waxyaabaha dadku adeegsadaan markay wax baxsinayaan. Laba, waxaynu u baahannay waxaas ciddii baadhay ama wax ka samaysa inay isku dayda inay towciyo geliso markaa ummadda, inay fahamsiiso mashaakilkooda, inay muqtaraxaadka ay arkayso u soo bandhigi karto, inay wadi karto. Mar saddexaadka waxaa iman doona
in la heli karo ciddii ka qaraar qaadan karaysay ama ka go'aan gaadhi karaysay ama organization kan abuuri karaysay ama waxaan gaadhi karaysay. Laakiin waddadaasi waxay aniga ra'yigayga igu muuqataa inay tahay waddo lagu badbaadi karo, waxa ka sokeeyaana u dhibiya. Idinna waa laga yaabaa inaad waddooyin kale arkaysaan, laakiin waxaa idin kula talinaya inaad baxtiga badisaan, kow baadhitaanka inaad badisaan, wada hadalkana inaad badisaan, ijtimaaciyada iyo is-arag iyo isuimaatika biayi ismin isugu kaalaya inaad badisaan, daalkana inaad yaraysaan. Ninka soomaaliga uu niyad jab ogyihi waa calaamadaan arkay inta badan. Hadduu wax isku dayo isku dayo horow gaadhi waayo uu niyad jab ogyihi, in la isku dayo in la gaadhi karo. Dariska kan cumuuman waxaan ku soo koobayaa intaasi.